kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel kasta oo naga dhageysanaysaan kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af soomaaliga ee BBC da waa aroornimo isniin ah 8 Janaayo sanadka 2018 saacadu waa 7:00 aroornimo Afrikada Bari qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dibadbaxyo ka dhacay dalka Suudaan oo laga cabanayo qiimaha rootiga oo sare kacay jigjiga oo ugu yaraan 400 oo qof ay ka faa'iideysteen oo lala indhaha loogu fiiqayo dadka qaba xanuunada dhanka aragga tanna sabaanka lay qalo wayna imadoobaatay tantadana aadka iga saarayo waxba ma arkayn inaan ruux saa u qabsado mooye halkan deg anu lixaadkayga kuma imaana dad baa i keenay waan ku arkaa waa ku kan waxa kale oo aad maqli doontaan tafaftiraha BBC ee dalka Shiinaha oo iscasishay BBC-dana ku eedeysay in dhanka mushaaraadka ay ku faquuqdo shaqaalaheeda dubarka ah qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan saacada soo socda barnaamijku waxa isku soo dibiray Cabdirsaaq Xaji Toosh aniga waxa Saale Geela ayaa halkaan idin kala socodsiinaya doona hadduu aybaha wadaleedno balse markii hore aan ku bilowno warkii caalamka waxa diyaar u ah Xasan Haybe maatsanid geelle dadka magaca ku leh filimanta iyo telefishinada ayaa ka qayb galaya munaasabada Golden Globe oo ka dhacaysa Los Angeles waa midii koobaatan iyo markii shirkadda Hollywood ay hareysay eedeymo tacadiye galma la xiriira qaar badan oo kamid dadka caanka ayaa soo xidhay dhar madmadow iyaga oo taageero u muujinaya dhibanayaasha Steve Bannon oo horay u soo noqday madaxii istaraatiijiyadda ee Donald Trump ayaa isku dayay in uu sharaxaad ka bixiyo hadalkii uu khiyaanada qaran ku tilmaamay ee ku aadanay kulankii dhaxmaray wiilka Trump iyo kooxda Ruushka ah. Bannon wuxuu sheegay in hadalkaasi uu u biyo shubanayo uu la jeedo Paul Manafort oo ah madaxii hore ee ololihii doorashada Trump. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay dalka Suudaan oo dhan arintaas oo ka dhalatay qiimaha rootiga oo cirka isku shareeray kadib markii ay dawladdu joojisay dhaqaalihii ay ku kabi jirtay rootiga booliska ayaa qiiqa dadka ka ilmeysiiye ku ganay dadka ku dibad baxaya magaalada Khartoum kadib markii ay mudaharaadayaashu bilaabeen in ay dhagaxaan ku tuuraan wadooyinkan ay jidgooyooyin dhigaan iyaga oo taayiro gubaya Tafatraha BBC da Shiinaha Kariya Gracia ayaa iska casishay jagadaasi iyadoo arintaasi ku macneysay waxa ugu yeedhay kala duwanaanshaha aan la aqbali karin ee u dhaxaysa mushaharaadka ragga iyo dumarka la kala siiyo waraaq furan oo Gracia ay ku dhaleeceynayso BBC da ayay qortay iyadoo ku eedeysay in ay jabinayso shuruucda sinaanshaha tobanaan ka mid ah dumarka caanka ee saxafiyiinta ayaa si toos ah u taageeray go'aanka ay arintaasi ka qaadatay ugu dambeyna markab ay Iran leedahay oo dab ku qabsaday badda bariga Shiinaha kadib markii ay isku dhaceen mid kale oo xamuul wada sabtidii ayaa wali gubanaya 32 ruux oo ka shaqeynaya markabkaasi ayaa ilaa iyo hadda la laayahay warkii dunidana waa naga intaas geelay adayo ma san yahay Xasan Haybe oo nala socodsiinay warkii caalamka dhageystayaal u diyaar garoobay qaybaha kale ee barnaamijka aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqleyseen mudaharaadyo ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan dalka Suudaan kuwa oo ka dhashay qiimaha rootiga oo aad u sare kacay kadib markii dawladdu ay joojisay lacagii ay ku kabi jirtay rootiga mudaharaadyadan oo sabtigii ka soo bilowday koonfurta waddanka ayaa hadda ku baahay caasimadda Khartoum faahfaahinta warkaasi waxa ino haya Maxamed Cabdiraxmaan oo haatan isuudii hayla fadhiya Maxamed Xasan oo booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eryay dibadbaxyaal taayaro ku gubayay isla markaana xiray wadooyinka kamidka ah caasimadda Khartoum dibadbaxyada ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen koonfurta iyo waqooyiga dalka Suudaan inta la og yahayna arday kamid ah dadka mudaharaadayay oo ku sugnaa galbeedka Darfur ayaa rabshadahaas ku dhintay dhowr qof oo kalena way ku dhaawacmeen Xasan Maxamed dawladdu ma ka hadashay arintan iyo rabshadahan dhacaya wasiirka tirsan xukuumadda Khartoum ayaa beeniyay in dibadbaxyadan ay ka dhasheen qiimaha rootiga ee kordhay waxana uu ka digay in gacan bir lagu qaban doono dadka dibadbaxyada ka qayb qaadanaya ee burburka u geysanaya hantida dadweynaha iyo midda dawladda
ee dawladdu waxay bilowday inay xakamayso wararka ku saabsan dibadbaxyada waxaan ay la wareegtay nuqul dhowr ah oo wargeysyo ka soo baxay dalkaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ee dawladda Suudaan waxay rajaynaysaa inay ka hortagto dibadbaxyo la mid ah kuwii dalka ka dhacay ee sanadkii 2013 kuwaas oo dad badan ku dhinteen kana dhashay qiimo kordhin lagu sameeyay ee shidaalka xasan aaday u mahsan yahay maxamed abdirahmaan oo la socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee mudaharaadyada ka dhacay Suudaan ee dhageysyaal ayaa raayigooda soo dhiibtay waxa kamid ah Axmed Mayrahad Maxamed Awil Axmed oo jooga Garoowe waxa uu yiri mudaharaadyada ka dhacay Suudaan aad ayaa naga xumahay saraakaa qiimaha rootiga runtii rabshadaha inay dadka ku dhintaan aan qaarna ku dhaawacmaan waa ayaan daro waana in dawladda ay wax ka qabataa waxay dadka tabanayaan buu yiri ee ah in rootiga uu sarakacay ee Maxamed Warsame oo jooga Gabadeen waxa uu leeyahay mudaharaadka ka dhacay Suudaan waa in xukuumadda dadka dalkaasi ay tixgelisaa cabashada shacabka oo ay mudaharaadyadu aysan isku bedelin kuwa siyaasadeed oo la noqon kara uu yiri mudaharaadyadii guga carabta ee galaaftay ee deganaashii dalal badan aad ay u maasan yihiin dhageysyaasha raayigooda soo dhiibanaya in warar kale oo Soomaali warar Soomaali ku saabsan ayaa ino soo socdaha si yeeshay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Masar Axmed Shariif ayaa Shafiq ay raadiyay ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu u tartamo mar kale ama u soo istaago xilka madaxweynenimada marka la gaaro doorashada dalkaasi la filayo inay ka dhacdo sanadkan dhawaan ayuu sheegay inuusan xilkaasi u tartami doonin balse isla markii u tartami doona ay raadiyay balse isla markiiba waa la waayay meel uu janay cirib dhigay oo waxaa la sheegay in la qafaashay inkastoo arintaasi beeniyay wariyaha BBC da ka faalooda arrimaha bariga dhexe Alan Johnson ayaa ka waramay waakan Catoosh oo soo jeediya Ahmed Shafiq ayaa fariin bartiisa Twitter-ka uu ku leeyahay uu soo dhigay wuxuu ku sheegay inuu isaga baxay qorshihiisii ahaa inuu u tartamo xilka madaxtinimada dalka Masar doorashada soo socota ee dhici doonta hadda ka hor ayaa dalka Imaaraadka isagoo jooga ninkani waxa uu sheegay inuu tartankaasi ka qayb gali doono balse markaasi Imaaraadka ayaa dib wixii ugu celiyeen dalka Masar gudhiisa waxaana jirtay in mar qoyskiisa ay walaac ka muujiyeen xilli la waayay meel uu jaanay cirib dhigay waxaana jirtay warar soo baxayay oo ku saabsanaa in ninkaasi la afduubay Axmed Shafiq ayaa waxa uu yahay ninka sida weyn loogu maleynayay inuu la tartami karo madaxweynaha hadda xilka haya Cabdi Fataax Al-Sisi waxa hadda ay dadka isweydiinayaanna waxa ay tahay waxa ku kalifay ninkan inuu isaga baxo tartanka doorashada ee madaxtinimada dalka Masar. Dalka Masar ayaa muddo hadda waxa uu ku jiray qalqal siyaasadeed iyo waliba dhaqaalaha oo hoos u dhacay. Tani iyo wixii ka dambeeyay markii Cabdi Fataax Al-Sisi uu xilka la wareegay, iyadoo kooxdii Akhwaanul Muslimiin kana aad muddo in saaxada uu ka saaray Cabdi Fataax Al-Sisi oo si weyn ula dagaalamay kooxdaasi. Wahagaag aan Catoosh aad ayuu u mahadsan yahay waxaana soo jeedinay warbixintii wariyaha BBC da Alan Johnson halka naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. En wahagaag en duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidid oo Saltech loo yaqaan ayaa ku dhawaaqay in jidadka magaalada Hargeysa oo dhame ay saarayaan laami casri ah oo waqti dheer jiraya waxa uu kale meerka ka hadlay en kooxaha dabdamiska ee Hargeysa oo dhawaan yeelatay oo aad loo qalabeeyay iyo waliba canshuurta guryaha dadweynaha sanadkan iyadoo dadweynuhu qaarkood ay ka cabanayaan canshuurta oo la kordhiyay waxa uu waramay wariyaha BBC da Axmed Saciid ee uu horeyntii weydiiyay tirada jidadka ay dhawaan hagaajinayaan waxaan wadnaa imika wadooyinkii waaweynaa ee mainka haynaan wadooyinkan asfalka saarno taasoo imika dhowr wada ay dhamaadeen sida wadada airportka wadada adna aadan iyo stadiumka iyo hormarta wadada labaad ee caasimadda wadooyinka suuqa dhexmara barkood haddana aanu bilaabayno wadada ka timaada mansoor ilaa togdhe ka soo dhaadhacday xagaagu soo marta taasoo noqonaysa yuudmada mainka ee iyaduna xoog gaadiidku u maraan marka wadooyinkaas iyo wadooyinkii muhiimka ah ee degmooyinka uu kala talaabiyay ayaan wadnaa in wadada in 500 kala yiraahdo wada weyn oo halkan dhexdo kale waxa laga dhigtay geerashiyo taa waxa ku qabowdeen kuna haantii taa waanu anaguna sii ballaarinay imika wadada galbeedka iyo muxuu ahaa bariga wadadan barbaraan kaga ridnay iyo gibli tagta kuna haantii way jirtaa gaadiidka ma aheyn qayb ka mid ah deegan yahay insha Allah taala waxay noo qorsheysan tahay 6 bilood oo sanadkan aan dadkaana ka rarno wadada si fiican ay noqoto gaadiidku waa weyn inu dhanaay taa dusha magaan xagga dabdabiska ayaad xog saartin qayb dhano in dabliska hoosta baadana way jirtaa oo idinku la keenay maamushaan oo in balka war arinta dabdabiska imka runtii arinta dabdabisku waxa weeyaan waa guul qaran koodhan soo wada hoyatay waxaad ogeyd maalintii dhaweeyday wajaalaha habeenkii dhaweeyday wax ka dhaceen hakeysii ka gurmadeen
iyadoo boorman ay ka yimaadeen kuwii joogay. Waxaan u sameynay imka hasanta kimo iyo laba station oo ay socdaan oo magaalada Koonayaasheeda labada koone kalena labada station imka qashoog aan ku jirnaa markaa in afarta koone magaalada baa ku yeeshaan waayo waxa weey dabku waa aafo aafada in lagu tago weey qalabka haystaan shee iga waran qalabka haystaan waa ila 22 gaari ayay haystaan waa ciidan ku filan dab waa ciidan 230 askari ah ciidankaasi oo toobar fiican la siiyo ninka haystaan in dibdamiska muddo dheer ka soo shaqeynayo jeneraal sawaaxili waxaan rushalay oo kale ii shireynaya maantaba suuqyada oo xidmay si loo baneeyo iyaga dhexdoodana looga sameeyay isteeshino oo intaan dabdabi soo gaarin si suuqyada maadaama ay dhaqaalehnu dhan yaalo arintaa loo daryeelo in maay waxa jirto kale imka sanadka horantiisa cashuuraha bilowdaan in cashuurta la qaadayaana way isbedeshaa mar walba sanadkan waxba kordhisay dad cabanaya arkay maay sanadkan waxba maanaan kordhin laakiin sa cabashada la cabanaya waxaan u arkaa cashuurta dawladda hoose qaada inayna ahayn cashuur ku filan dawladda hoose tusaale ahaan waxaan ku soo qaadaya aqalka 24/80 waa $30 wax ka yar waxa laga qaada sanadkii oo dhan marka cashuur laga cawdo ma aha waliba deynko qiimihii dollarkuna isbedelay oo lacag Soomaali ah maan ku qaadnaa marka hoos u dhac waa ka yimid ee sarifka sala socoto taas sarifka ka soo dadku xiraadaan hadii cashuurti qofkii masal ay ku yaraagto kale iyadoo digni la siin baad gajeelkii weera laga la baxay ka korata hun ahaantii intan golahayga deegaanka joognay albaab la lama baxo waan joojinay laakiin sanadkan waxaan u diyaarinay in maxkamaduhu ayno aanu u dacweyno qofka wax laga yaabo qofka intu 5 sano iska haysta cashuurti inuu marka dambanay ilaahdo wax layga daayilaysay imi ganaaxyadii sidaan digniinaha ku bixinaynay bishii ugu dambeysay December ba imika marka 10 kan cishe oo dhaafto waxaan sameynaynaa in qofkii cashuur lagu lahaa dhan maxkamadda aanu gudbino duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidid ayuu kaasi hay waxaan u warramay wariyaha BBC da Hargeysa Axmed Saciid Ciige in tafaftiraha BBC da Shiinaha Carrie Grace ayaa xilka iska casishay sababo la xiriira BBC da oo sida ay sheegtay aan dumarka iyo ragga aan isku si mushaarka u siinin gabadhan oo BBC da u shaqeynaysay muddo ka badan 3 sano ayaa BBC da ku eedeysay inay leedahay dhaqan qarsoodi ah isla markaana sharci darro ah oo ay mushaaraadka shaqaalaheeda ku bixiso waxa ay sheegtay in BBC du ay hadda wajahayso xasaarad isaminaad la'aan ku dhisan oo la xiriirta mushaaraadka shaqaalaheeda dumarka iyo kuwa ragga waxa ay hadda istuudiyaha ila fadhiya taftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Cabdullaahi Cabdi Sheekh in Cabdullaahi gabadhani maxay ka cabanaysa Hassan Gelle aan muddahaatan sanad ka hor ah ayaa BBC da waxaa lagu qasbay inay daabacdo mushaaraadka dadka shaqaalaha ah ee waaweyn ee qaata 500 gini ka badan sanadkii ama $200,000 sanadkii marka arintii markii la daabacay waxay noqdeen dhamaantood rag ay noqdeen marka dumarkii BBC da ka shaqeynayay ee qabanaya shaqadaasi lamid ah ayaa waxay bilaabeen inay arintaas ka cawdaan qarqood waxay codsadeen in la geeyo heerka mushaarka ay ragasi qaadanayaan arintii ayaa kulli soo jiidatay wada hadal badan ayaa laga galay waxaan u dambeysay in haatan gabadhani oo kamid dadka tafatiriyash weyn ee BBC da ay haatan isacsiisay aan waan gartay in arintan gabadhani ay ka cabaneyso heer intee laga ay gaarsiisan tahay marka la fiiriyo BBC da dhaxdeeda dabcan dal sharciga Britain wuxuu leeyahay ragga iyo dumarka hadii isku shaqo qabanayaan waa in mushaarkoodu uu sinnaada tiina markii la dabcan BBC dana lacagteedu waxa bixiyay dadweynaha Britain oo qof kasto television leh lacag laga qaruuriya ayaa lagu meel geliyaa BBC da marka ayadoo oo la eegayo marka in hufnaan ay ka dhacdo BBC da ayaa la codsaday in la ogaado bal mushaaraadka dadka mushaaraadka badan qaata waxa ay qaataan tii ayaana keentay in arintan ay soo baxdo marka waxay leeyihiin dumarkani sharciga Britain ayaa la khilaafaya oo BBC da ay khilaafaysa waxyaabo badan oo qarsoodi ayaana ka jirta arintani marka arintaasi ayaa culays aad u weyn ku keentay BBC da haatan waan gartay marka BBC da eedeymahaasi shaqaalaha dumarka ay soo jeediyeen may ka hadash way ka hadash waxay leedahay BBC da maba ka jiraba wax dhaqan oo maaratay nidaamsan oo lagu talagalay in lagu kala ama in lagu faquuqo dumarka ama lagu yareeyo mushaaraadkooda laakiin waxay leeyihiin arrimahan waa arrimo hore u soo baxay waa arrimo BBC da ay eegayso oo ay talaabooyin ay qaadayso talaabooyin sidii lagu saxi lahaa laakiin ilaahaatan waxa muuqata in gabadhani is casishay arintii sanadkii hore waad ogtahay culays badan ayaa jiray qaylo badan ayaa jirtay baraha bulshada ayaa ka hadlay dalka Britain haatan
gabadhan is casishay culays hor la ay keentay oo xitaa madaxda ururada saxafiyiinta ee dalka Britain ayaa arintan ka hadlaya oo waxay leeyihiin haatan waxa la gaaray xilliga BBC da intay dib u eegid isku sameysa ay arimahan u saxilay in aad iyo dumaha santay ka soo haa taftaraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Cabdullaahi Cabdi Sheekh in dhageystay halka naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da en wagaag en wararka ee Soomaalida hadii aan u soo laabano ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxa maalmahan ka soconayay olole indhaha lagu fiiqaya en boqolaal qof oo ay haysata dhibaato dhanka aragga ah en ila 400 oo qof ayaa ka faa'iideystay arintan oo ay fuliyeen dhakhaatiir maxalli ah waxaana arintan maal galiyay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya arintan ayaa ka dhalatay daraasad hore loo sameeyay oo lagu ogaaday in tiro badan oo ah dadka deegaankani ay qabaan dhibaato dhanka aragga ah waxaana olole noocan oo sanadkiiba 3 jeer laga fuliya gobolada deegaankaasi ama dowlad deegaankaasi wariye Cabdi Nasir Sheikh Maxamed Xikam ayaa warbixintan ku saabsan arintaasi jigjiga nooga soo diray Waamalin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan xafiiska caafimaadka ay u balansan yihiin in dadka aragooda waayay dib isbitaalkan loogu qalo hadaba waxaan taagnahay albaabka isbitaalka weyn ee arintan lagu fulinayo waxaan garab socdaa dad soo kalahay isla markaana koox koox u socda dhamaantood waxay ka siman yihiin iyagoo la hagayo ama u lug hagayo ama garab kalahayo dadkii ehelkooda ayaa wada Ahmed Maleyna waxaan ka imid horayd Ilaahay waa lagu mahadiyaan helay indhihi waa wac waxaan mahad weyn leh dadka waan dhalay waalidiin aanu nahay Soomaaliya ku hadlaya oo la daaweeyay oo caafimaad ku helay Ilaahaas mahad leh markii hore waxa lagu keenay adoo lagu hagaayay miya oo shan lagu hayo aniga oo shan la hayo la hagaayay la kariyay garwa ka lagu hayaa ku socdaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waata weli waxaan dhaxsoonaa dadkii aragtidooda Ilaahay soo celiyay ee sabab uga dhigay dhaqaatiirtan halkan fadhida ee aad weynaysa Maryama Maxamuud حقيقة كتبت هاي مريم قبر بيح الحمد لله رب العالمين إلهي با مهدل وطبت النقا مهدل أنا قل كيه هاري كان السبان كان اللي قلو ويما إمدو باتي كان تغان عاد كايقصار راي وحبا ما أركينينا نروح ساوقب سدم وجيه سيد كتبت هالكن هالكن تقاري بان صور عدد باي كيني أنا الحياة كايقكما إمان عدد باي كيني هذا كور المركب ما يركتها وانكو أركا وانكو كان جوائر أسكر قدال فافن بانكا يمدويو كور المبلوية يسبدل مركب ورسال هيد يا هادة ساتة هيد بلسكو كان بردك الحمد لله ويانا وان والي حقا يو سعود مانا اللهي مانتنا وان الحمد لله يو مانتنا ديوان أركا يا markii hore soo wax yar nimaad aan arkay inoo wax ku qabsato waxba ma arkaynina waxba ma qabsan kareynina qabsooda xagee jirtaa waaban hooyadeeb oo fadhiyaabe hooy kaadada lama baxaynina waa lay bixinayo hadda waxaan ku leeyahay ma qadigu horeysay ilaa 4 sano toosh kuma aragtay halka dhagaxda lagu riido markii oo libyiri de waxaan rajaynayaa in Ilaahay maareeyo fadhi waa oo isayyo halka sariir saydul digal jacadiidka u jiifay waxaan qalbiga siiyay in dharaartii aan toosha dhagaxa ku riday indhuhu sidoodii oo kale ay ii noqdeen yaa rajeeyay maba aanan dhaqaaqaynba mana aanan baxaynba turuturada iskama eegi karaynba bedweli haddaan ku hagaagay iskama eegi karaynba ilaahay waxaan ka rajeeyay halkan meesha soo galay in sidii aan ku dhashay wii noqdeen waa ii noqotay waxaan la joogaa haatan dr cabdicaziiz ibraahim waxaana weydiiyey hawshan iyo sida ay u fulinayaan waxaan qorsheynay ilaa 400 ruux 4 cishood gudaha inaan ku qalno qolka screeninguna uu socdaa hoosta baaritaan baa ka socdaa bukaanka xubka helaan anaga inoo soo gudbiyaan bukaankan xub lahayn oo daweyn ama muraayad u baahanna hoostaan bay ka daraan intii daweeyaan waxay dadka bukaanka noo sheegeen inay lacag la'aan tahay markay ay ka caawiyaan waa deegaanka koobaad oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hawshan fundi garayso halka lacagta dowlad deegaanka bixisa meelaha kale hadaas fiirisid NGO ama hay'adaha kale ayaa bixiya mid jiraan waxyaabo idin ku culus oo aydan qaban karin waxyaalahan anagu qaban karin oo sub specialist u baahan halka jirto hadii sabab aanu gudbinna laakiin inta badan lama kulanno kuwaasna warqad referral aanu qoraa dhisab ay tagaan xubku inta badan dad uu la socdaa kuwa dhaawac keenayo ama infection keenay uu jiraa halka ruux kasta dadiisa halkay gaadho xubkan
uu yeelanaya sidaba xubkani deegaanka ku badan yahay marka dadka kala fiiriso deegaankan aad buu ugu badan yahay aad iyo aad buu ugu badan yahay sababtu waa maxay sababta dadka kale ee tamaha kulka meeshan deganahayna waa lowland weeyaan adeed fara badan dabeel fara badan oo jirtaas nafaqadarada kulka sa yaraantooda ku soo noqonaysa laftigeeda taa laftigeeda way sabab ay noqon kartaa codkaasi waxa uu dambeeyay warbixintii wariyaha ka soo diray waa Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam jigjiga ee dhageysanaya raayigooda ka soo dhiibtay waxana ka mid ah Mowlid Maxamed Samatar oo Hargeysa jooga waxa uu yeleeyay ololaha ka socda jigjiga ee ka faa'iideysan in ka badan 400 qof ee naha lagu fiiqay aad ayaan u soo dhaweynayaa waxaana oran lahaa in ololaha la gaarsiiyay miyiga fog iyo meelaha aanay ka jirin goobaha daryeelka caafimaadka Ardayb Maxamed isna waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa ololaha indhafiiqista ee jigjiga ka hirgalay waana in la sii ballaariyo buu yiri si ay uga faa'iideystaan dadka danyarta ah ee aragga la aad ay u maasiin dhageysayaasha raayigooda soo dhiibanayay haatana dhageysayaal ku soo dhawaada wararkii ciyaaraha waxay ila fadhiyo inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan maasiinad geelle kooxda Arsenal ayaa markii ugu horeysay muddo 22 sano waxa xalay wareega saddexaad lagu reebay ee koobka FA-ga arinta layaabka ah ayaa ah in kooxda reebtay ee Nottingham Forest ee ka dhisay horyaalka labaad ee Ingiriiska ay xil ciyaareedkan ay sanaysan waqtiga baraa Arsenal oo kala daasanayd ayaa waxa lagu badiyay 4-2 goolka afraadna waxa uu ahaa gool kulaad uu dhaliyay Karin Dowell Stepped on on Traore and he skipped past Mertesacker too. Traore down to Bushi challenged. Penalty Forest again. He won the ball but it's the angle of the challenge that... Arsenal ayaa dafacanaysay koobkaasi kulamadii kale ee xalay dhacayna Newport County waxay 2-1 uga badisay kooxda Leeds United Shrewsbury Town iyo West Ham United waxay ku kala baxeen barbare Ebra iyo Ebra halka Tottenham Hotspur ay 3-0 dirtay kooxda AFC Wimbledon caawana waxaa la dheeri doonaa ciyaar ka tirsan FA-ga waxana ay dhaxmari doontaa kooxaha Brighton iyo Crystal Palace laacibka khadka dhexe uga dheela Brazil Philip Coutinho ayaa sheegay in ay riyo rumowday u noqotay kubiirtaankiisa kooxda Barcelona Liverpool ayaa heshiis ku kacay 142 milyan oo pound waxay ka ogolaatay Barcelona Coutinho na waxa maanta taageerayaasha kooxdaasi uu kula hadli doonaa garoonka Camp Nou Hassan adeeyo maasan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo wararkii sportiga la socodsiinay halkan naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da kala soco bbcsomali.com xiyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba barta bbcsomali.com waxa ka go'an inay ku soo gudbiso masawir ka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaal bare warbixinadii ugu dambeeyay wareysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay ku soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook booqo oo kala soco mobile-kaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com en wahagaag en marka laga hadlayo kacaan iyo isbeddel qaarada Afrika waxa laga yaabaa in dad badan ay maskaxdooda ku soo dhacdo rag hubaysan oo dagaalamaya balse isbeddelkii ugu ballaarnaa ee qaarada ay soo martay ama soo maray 10 sano ee la soo dhaafay ayaa ah taleefannada gacanta oo qaarada aad ugu batay arintaa oo isbeddel weyn ku keenay nolosha malaayiin qof oo Afrikaan ah balse dadka aadka ee arintaasi uga faa'iideystay kuma jiraan kuwa saboolka ee degan dhulka miyiga ah hase yeeshee isbeddel labaad ayaa hadda soconaya waana mid mustaqbalka saameyn weyn ku yeelan doona qaarada Afrika gaar ahaan dhaqaalaha iyo nolosha sida warbixintan ku eegayo wariyaha BBC-da Andrew Hardin waa kan Atosh oo soo jeedinaya waa meel biyuhu ay qulqulayaan buundadana ay jaban tahay halka aan joognana waa dhulka baadiyaha ee dalka Zambia Judith Setwala ayaa halkan waxa ay ka bilowday ka ganacsiga solarka ama awooda qoraxda laga dhaliyo waxaan arki karaa oo ii muuqda iyadoo qalabkaasi wada yes this one has to be on my head ha waa inaan madaxa ku wado waxaan u baahanahay inaan aad u ilaaliyo halkan waa meel laga cabsanaayo waa sida in buundadan aysan awoodin in biyaha oo dhami ay hoos maraan marka biyo waxay ku qulqulayaan dhanka iyo wabiga sida Afrikaba lagu yaqaano dul dhooba ah ayaa halkani ka muuqda waxaana hadda si weyn u muuqda
ganacsiga tiknoolajiyadan cusub ee bic mushtarka qalabka qoraxda ama cadceedda ku shaqeeya Cosmos Kanyangona waa nin beerelay ah wuxuuna ka dalbaday gabadhan Judith la yiraahdo ee qalabkaasi ka shaqeysa hal haba oo solar ah wiilkiisa ayuu waxa uu u sheegayaa inuu saqafka kore ee guriga ku dhajiyo qalabkan solarka shirkad Britain ah oo Azuri Technologies la yiraahdo ayay Judith ka soo qaadataa alaabtan solarka ee ay ka shaqeyso wax yar ayayna ka faa'iida 18 bilood ee ugu horeeya after 1 year 6 months you have free electricity muddo sanad iyo 6 bilood kadib ah waxaad helaysaa koronto lacag la'aan ah dadku waxay haatan shitaan shumac iyo gaas waana qaali qaarkood waxay isticmaalaan faynuus battery ku shaqeysa waana qaali waayo batterygaasi waxa uu shaqeyn karaa oo kaliya saddex ama afar maalmood waana in markasta aad u soo iibisid battery cusub marka sidan ayaa ka fiican waayo ma hubo inaan koronto heli doono laakiin hadii qalabkan oo kale aan helno waxay u fiican tahay bulshada halkan degan bringing in such technology then it's better for this community fikraddan tiknoolajiyada cusub afrika kuma cusba caasimada lusaka ee dalka zambia waxa ay caan ku tahay ka ganacsiga iibka taleefannada gacanta ee mobile-ka loo yaqaano ganacsigaasi xawaaraha ku socdana afrika waxa uu ka sameeyay kacaan aan inaba caadi ahayn wuuna bedelay muuqaalkii ganacsiga ee qaaradan cid walbana hadda waxa ay ku fikiraysaa in ganacsiga noocaasi ah ay bilowdo dalka zambia ganacsiga solar-ka cadceedda ku shaqeeya waa uu ku badan yahay dalkan Zambiana dadku ma awoodaan in ay gashadaan korontada ama laydhka caadiga ah oo dhulka baadiyaha 4% ay korontadu gaadhaa My name is Geoffrey Msonda Magacaygu waa Geoffrey Matsonda waxaan ahay madaxa hay'adda korontada hadii aanan ka shaqeyn horumarinta korontada laga dhaliyo cadceedda iyo dabeesha oo aan sugno korontada caadiga ah waxay nagu qaadanaysaa qarniyo in aan gaarno dunida inteeda kale marka waxaan dareensanahay in dawladdu ay qaaday talaabo sax ah oo arintan lagu horumarinayo waa halka kaliya waxaan ogaataa in baahida korontada ay sii kordheysa maalinba maalinta ka sii dambeysa aad ayay arintan ugu duwan tahay horumarinta isgaarsiinta laga sameeyay oo waxaan filaynaa in tobanaanka sano ee soo socda aan meel fog gaari doono oo dhulka miyiga ahi ama tuulooyinkaba ay gaari doonto korontada guud ahaan dalka oo dhan balse waxa la yaab kale ayaa waxay tahay in ganacsiga solarka cadceedda laga dhaliyo uusan ka hirgelin qaaraddan ay qoraxdu iska ceegaagto shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaana hadda amuurtani suurto gelinaya oo dadajinaya iyadoo koonfur afrika la arki karo korontada cadceedda iyo dabeesha laga dhaliyo I'm Tobias Bischofnius. I'm the head of energy research at Magacaygu waa Tobias Bischofnius. Waxaan ahay madaxa golaha daraasadka sayniska ee warshadaha ee Pretoria. Waxaan noo muuqanaya qaaradan oo korontadu ay gaartay meel kasta oo aan ku xirnayn xarumo waaweyn balse ku saleysan matooro yaryar oo soo saaraya dhowr megawatts oo mustaqbalka la isku xiri doono taa oo aad uga duwanaan doonta qaabka wax soo saarka korontada ee haatan jira dabcan koonfur afrika waxa ka jirta siyaasad dawladduna hadda waxa ay ku dadaalaysaa ka faa'iideysiga dhuxusha iyo korontada nuclearka aad ayuu umahadsan yahay catooshana la socodsiinay warbixintii wariyaha BBC-da Andrew Hardin warbixintaasi ayaa u dambeysay idaacaddii subaxnimo oo isku soo dibriday Cabdisaaq Xaaj Catoosh anigoo Xasan Cali Galaan halkan idin kala socodsiinayay cidda ay wararka iga dhaafeen waxay dib uga heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com tan iyo labada duhurnimo hadduu eebaha wadaleedmo waa BBC-doodan leh sidaa iyo nabadgelyo